كسناق اون جوجي حلو هليدو بلشده ولاله هي كديري ديغانده دغمد علي فينا غوبل كسناق waxay taageereen go'aamada maanta soo saaray gudoomiyaha gobolka Sanaag maamulka degmada Cilifin iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku sugan gudaha degmada Cilifin ee gobolka Sanaag geesta kalena waxay waayeelkan iyo wax garadkan fariin u direen waayeelka iyo wax garadka labadan yarda waxaanu nahay gudidii ahayd 20 ka ay ka timi ceelka Burcale yiraahdo iyadu is soo hawlgelisay dad badan oo ilaahay dhowreen soo hawlgeliyay jiro waxaanu joognay maanta 22 Soomaahayn labaatan bishuna waxa weeye 25 shan cashana waa naga horreysay waxaan u nimid dagaalka ka dhacay eelka 1910 naga horreeyay waxaan aanu joognay sidaan u filayo 22 casho waxaan halkan ka hadal uga jeednaa inaanu saxaafad ka qabanno wax u sheeg iyo taageero iyo wax farid dilkaba cidban waa ka hadli doontaa aad iyo aad baanu ilaahay ugu mahadinaynaa xalay iyo habeen hore iyo habeen saddexaad in habeen barkeedii intaa magaalada aanu joognaa nabad bay ahayd xabadi kama dhicin dhibaato kama dhicin intii intaa ka horreysay 20-ka aanu jiray xabadina waa ka dhacaysay dhibaato badanna waa ka jirtay waxuntina waa ka jiray annaga lafteeduna mahala ka farabadan oo rasaas iyo hub aanu dhex maraynay ilaahay baanu u mahadnaqaynaa saddexda habeen waanu ladannahay sababta keentay wax ka qabadka na taageeray waxna taray ee aan u ducaynaynana waxa weeye ciidamada qalabka sidee Soomaaliland mid haru joogiyo mid dib u joogiyo ha ahaato ciidanka soo kordhay ee militariga amarkii adduunyada laga yaqiinay ama waxaan jiray qaatay bilayska iyo ciidanka horo joogana ciidanka lagu soo gaadhay kala dhex fadhiyana aanu heshay inuu buu ahaa intaa maantana waxay soo saareen amaamiir culus oo dadku u maqlayo aad iyo aad waxaan ugu kalsoonahay in amaamirtaasi fusho sida ay u yidhaahdeen u fusho shacabka dalka joogaana sida ay tahay uu qaato waxaanu kaloo aad iyo aad u bogaadinaynaa gobolka maayirada iyo dad badan oo nala shaqeeyay aad iyo aad baan iyagana u soo dhoweynaynaa waxaanu sheegaynaa waanu leenahay dadku wuu ismaqlaa hadduu istilana way isxaqsiiyaa hadduu istilana way isheshiiyaa saddexdaasaa ceelka leeyahay ceela fayn gebigeedaba ka maqan waxaanu faraynaa odayaasha waanu ku amraynaa odayaasha oo raggii aanu is wada hadalay ee oon waraaqda ka haynay ka baryayna oo aanu amar ku fulinaynaa haddii ay diidaanna amar dowladeed ku fuli doonaan in arrintaa aynu isaga nimaanno inaynu dadka heshiisiino 30 iyo 30 iyo 60 la keeno wixii ku kordhona lagu kordhiyo aad iyo aad rag dabaa ka hadli doona waxaanu ceelo fay farayna oo aanu farayna oo aanu militariga ku raacsanahay oo xukunka ku raacsanahay wixii wax maqal waaya in gacan culus lagaga qabto dalka waayo waa dad cadawa oo isu cadawa oo dadka u imaadana oo cadawa waxaana ku garanaysaa inay cadaw yihiin 8 sannadood baa dagaalkaasi soconay annagu haddii aanu inta halkan galabta taagannahay sida odayaasha iga horreeyay sheegeen waxaanu joognay meelaha 22 dagaalkuna wuxuu naga horreeyay 15 iyada oo cid waliba ka maagtay oo ceel fayn cid kasta oo arrinkiisa maqashay ka maagtay annagu waxaanu ahay dee qoladii isaga soo bareebay alxamdulillaah wixii noo qabsoomay ee intaa noo qabsoomay ee ka horreeyay xalay iyo habeen hore maxaanku yidhaahdaayey ee nalagu soo gaadhay waxay ahaayeen in aanu ka shaqaynay inay isu yimaadaan beeluhu inay nabadgelyo ku dhawaaqaan inay soo gudbiyaan 6 xubnood oo aanu u dhaarino inaanu ciidamadii meelaha u fadhiyay ay qolo waliba qolada kale ay dhufayska ugu jirtay aanu kala durkino waxyaabo badan way noo qabsoomeen annagu waxaanu ahayn dad ku baaqaya nabadgelyo iyo in la ismaqlo waxaanu dadka ogeysiinaynaa inay amaawirta qaataan oo waxa ciidanku fuliyay iyo go'aamada uu gaaray inay ku shaqeeyaan oo qaataan ayaanu aad u soo dhaweynaynaa waxaanu leenahay ilmaadriyaal haddaad tihiin ceelaf weyn dadku wuu isdilaa waanu heshiiyaa war ceelaf weyn laguma hayn karo colaad waxaa lagu hayn karaa nabad iyo xigmad dheeraad ugu horreyn waxaanu baaq nabadgelyo ayaanu ku baaqaynaa annagoo sidaa la sheegay ceelaf weyn 22 ka habeen joognay lana qaybsanaynay dhibka iyo makaraysaayay
كالعين جودة وحنا هلكنا قلب تركه كباقينا بعدنا الدنيا وحولنا أنا وحي أنا قد انتي لما انتي بواي أنا قوضة انتي إلى هاي أول حرستو انتي أنا قد بعو عنتينا إلى هاي هاي نوبكسية بارو لنا هاي وحنا كلو أنا هلكنا كتاجرين بعد بأي حكومة وهلكنا كس كشيء زي ما أنت سيدي تليها جنرال كعيد مدى تمريد سومالنا الباشا فنح وما انت كده سيدا يبقى عيل افوين بانو تاجرسنا يبدوميا يبرسابكا يمايركا يمايركا حقينكا باقي اي ما انت سو سارين تمكي سمحنمو ايساكا ايانو تاجرسنا يدان نايو قاشا قبل كتبنير اوسو قرمدي ولا له دا هل كان كود دقالما يا بركا وحن سو سارين اباقا سو سارين وحو يهي وانو كود تاجرنا عيد مدى اوامير تودين له قانسمو dadka doonaya inay olaad u sii socoto in la badgali darada wada cid kasta baa haadeene ee doonaya inay hawshu balaarato meel walba ay gaadho waxaanu leenahay dadka waxaanu leenahay warkad kaaftoona waxa wadaan waxaanu leenahay waanu idin la soconaa ilgaarana waanu dhigeynaa dawladda iyo shacabka way dhigeyeen ilgaara waxaanu leenahay nabada ayaa cid walba u dana ama dabada joogo ama gudaha joogo cid walba nabada u dana waan halkan ka taageeraya baaqi maanta isiisay gudoomiyaha gobolka maayaha degmada iyo maayaha xigeenka iyo taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland Baashe Farax waxaan leeyahay amaamirta loo hoggaansamo hal la raaco heer ciilifoon waxaan leeyahay nabadgelyadu waa idiin dan nabadgelyada hal la qaato mid miyiga joogiya mid magaalada joogaba waxaan leeyahay hal raacum amaamirta waxaan kaloo leeyahay